السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الريال. إن فيديو كل كسرة إن شاء الله. إن وانكحوا معي إن أنا توتوريالز كعشرة دي أنتي من كجهر دقي. إن شاء الله وانصود عشرة دا إنك استو أي دعوة شو سكير تهاي هدد بدن أي دهاي إيسو نسو قل عشرة دي بايثان كحيالات لكن دبك جرب حيا هاي عشرة دا أدلو ما دعوة مركا إن badana priority mun qoraayaan siibo waxyaalaha kale laakiin waan ku dadaalaa insha Allah waan soo wada ma fudud 10 customer kale sameynayo waana marka roorto diyaariso 10 ki ka badi wixii aglin lahayd ina soo yareeso soo gaabiso kadibna aad duubto ka badina editna sameeyso wixii ka saxi lahayna dib ka saxdo waxa soo dhan shaqaas ina galeys halka 10 ba marka kala lahaada laakiin waan ku dujiray oo ay qoriyeen 10 dadan qaarna ay duubeen laakiin video waxa rabaa inaan ka hadlo saddex wax oo qofka developer-ka ama program-ka looga baahan inuu joojiyo ama uu una sameeynin intaan gudaha u siigana video-ga subscribe ku dhufo insha Allah sanadkii toban maalmo ah harbnaana gaarna content kuno subscribers so insha Allah ku dhufo hadii aan horo u dhufanin en dibadda ugu horeeyso oo arinta ku saabsan in la joojiyo ah waxa waye dad qaar kooda waxay ku fikiraan in hadartina developer noqoto ama programmer noqoto hadartina inaad ahaato qof already smart ah ama genius ah qof macnaha masha Allah aqligiisa laga yaabay ama qof oo waagu yaraa waxbarashadiisi in caadi ahayn jaamacada soo maraasago yar waxbarashadiisi meelo dheer ka bilaabay marka dad qaar kooda xasaamisan taasna waxa waye marmar qaar kood way dhacdaa in qof asagoo yar u bilaabo macnaheedu way dhacdaa definitely ayadoo badan way jirtaa laakiin taas macnaheedu ma ahan qofkaas uu ka aqli badan dadka kale hadda halaga ma inuu ka aqli badan laakiin inkastoo isku dhaafsan yahay firfircoonida iyo qofka inuu fikirkiisa wixiisi laakiin at the end of the day waxaan isku dhaafi karin waxa waa dadaalka waxaan isku dhaafi karin waa dadaalka soo qofkii qofkas waa inuu dadaalo qof ku dhashay ma jiro horta aqoonta qofkas markuu dhalinayo zero ka bilaabay marka adiga waxa laga rabaa marka inaadan maskaxaada gashanin hadii wixii kugu adag yihiin maskaxaadina gashanin micnaha dhihin dad kala jiro oo genius oo waxaan baran kara aniga ma baran kari taasna qald weyn waayo oo waa wax adiga waxa si hor dhigaysa block ay soo dhigaysa alma jidka iska goynaysa adigoona micnaha cidna ku imaanin yaa jidka iska xireysa meesha qof kale ku dhiilaani ho adiga wixii ma baran kartid iska dhaaf meesha ku dhiilaha oo ka goyn laa jidka adaab is si xireysid bo marka dadkan waxay dhahaan qofka asaga isku dara nafsadiisa badana qofka waxa waaye saa maskaxaad uga fikireysa adiga waxa isku noqonaysid micnaha blogs ku noqonaysa marka waxyaalaha la isku dhaafo waxaa ka mid a marka dedication iyo micnaha qofka dadaal badan inuu muujiyo in aad raadiso inaad experience ama khibrad aad sameyso ood micnaha projectyaal badan dhisto waxyaalo badan dhisto ala dad la shaqeyso xataa hadaad shaqo helin aad adiga waxyaalo ka shaqeyso aad adiga wixii barto waxaa kaloo la isku dhaafay qaybta baritaanka wixii aad taqaana hadaad dad kala barto micnaheedu waxaa waaye wixii adiga si fiican u barata marka waxaadan si fiican u baran dad kale way adagta inaad barto marka waxaan dhihi lahaa baritaanka dad kala barayo aad u ku caawinaya mid kalena waxaa waaye inaad haysato waxyaalo resources for example aniga camal badanaa waxaan galaa websaydyo gooni oo jiro oon ka raadiyo waxyaalo haddaa u baahanahay css waxaan galaa websaytkan loo css tricks haddaa u baahanahay wax basic syntax oo dhinaca html waxyaalahaas w3 schools camal aan galaa javascript websaytka javascriptigaan galaa iyo websaydyo kale jiro python waxaa galaysaa websaytka python ama waxaan galaa stack overflow aan ka fiiriya marka basically waxaa waaye resourceska noocaase ama informationka meelaha laga helo oo noocaas inaad leedahay waa muhiim inay meel kugu jiraan ama bookmark ama meel kugu jiraan qofka developer-ka waa laga rabaa waxyaala sidi meel ugu jiraan oo haddii ama aad raadin kartidba soo qasamaa inay wixii meesha kugu jiraan markasta laakiin haddaad raadin kartid css marka kugu istaagta ama python ama javascript ama c sharp ama java ay kugu istaagta wixii waxaa raadinaysaa meesha akeelleed waa garanaysaa marka taas waxay ka caawinaysaa inaad noqoto qof micnaha experience leh khibrad leh yaqaano wixii taas waana markii dadka ku arkaan qof oo yaqaano waxaan
qof ku dhashay malaha genius ku dhashay malaha dhibicda labaad aan rabay inaan ka hadlo waxaa waaye oo isleeyahay dadka inay joojiyaan u baahan yihiin waxaa waaye in ay joojiyaan in ay meeshii ay awalba joogeen ay joogaan soo dad waxaa jiro aanan baranayn wixii wax cusub aan isku dayn wax cusub waxaa arkaa hadda shaqooyinka camal dadka shaqooyinka ka taga waxaa ka mid a dad technology hore yaqaaneen oo for example assembly language ama wuxuu yaqaaneen luqadihii hore si fiican u yaqaaneen laakiin technology cusub mayna baranin waxyaalahan hadda technologiyadan hadda la isticmaalo mayna baranin pythonka iyo waxyaalahan cusub oo hadda AI-ga la xiriira iyo micnaha mayna isku mashquulin mar qaarkood taas okay waay haddii aad shaqadaada ay tahay bas eh hal luuqad oo luuqadaas lagugu beegaranayo oo qof kale oo yaqaan una jirin oo adiga bas lagugu imaanayo taas meesheeda waa laakiin dadka inta badan waxaa loo baahan inaad markasto aad isku samayso upgrade inaad isku samayso waxaa laga yaabaa 10 sano soo socda in laga baxo luuqada hadda la isticmaalo in luuqado cusub ay soo baxaana dhici karto maalin kasta wax cusubaa soo baxaayo waana ka hadli doonaa waxyaalaha cusuba hadda aan arkay aniga laftirkayga soo baxay waxaa fiican inaad la socotid meelaha newska ah oo aad lasoo geliyo waxyaalaha cusub meesha ugu qatarsan oo waxyaalaha cusub lasoo geliyo waxaa waa Twitter haddaadan lahayn waxaan kula talin lahaa Twitter inaad yeelato ood la socoto dadka engineerska iyo developerska aad la socoto maalinka si waxay soo geliyaan waxyaalihii ka fikirayaan waxyaalihii rabaa inay sameeyaan waxaas oo dhan for example camal ninkii sameeyey ninkii isku dubriyay luuqadan la dhaho node aan luuqadan dhihina ama systemka la dhaho node wuxuu sameeyey system la dhaho deno oo uu leeyahay waxaan ku replace karaynaa ama ku bedelayaa node wuxuu soo geliyay Twitter soo geliyay intuuna xataa dhammaystirin wixii soo halkaasaa kala socon kartaa waxaa kaloo ka mid a meelaha kala socon karto TechCrunch website laha jiro TechCrunch website laha jiro Hacker News iyo kuwo kaloo badanaa jiro waxaa gelinaysaa Google waxaa gelisaa top waxaa gelisaa developer or engineering news websites ama YouTube channels so YouTubena meel fiican waaye aad kala socon kartid soo waxaa la socotaa dadka soo geliyo waxyaalaha cusub ee technology ka hadlo channelkaygana waa ku subscribe garan kartaa anigana waan ka hadlaa waxyaalaha cusub marmar qaarkood aan taabtaa for example waxyaalaha cusub saacadda ka hadlay ninka node soo saar wuxuu soo saaray deno waxaa ka mid ah for example camal javascript frameworks cusub aa maalin kasta soo baxo maalin dhowit waxaan soo geliyey anoo ka hadlaayo python oo front end loo isticmaali karo oo waxaa la byscript la dhahaa iyo waxyaalaha carrada ka badan waxaa soo baxay technology la dhaho GitHub Copilot oo ka caawinaya inuu codekaada oo code completion ku sameeyo code ku sameeyo kun wax oo maalin kasta cusub soo baxaa jira technology cusub hadda la hagaajinayo waxyaalaha AI-ga la xiriiro soo waxyaalahaas daa la socotid waxay ka caawinaysaa inaad ahaato qof up to date ah oo islamarkaasna technology cusub la qabsan karo aana laga tegeynin wixiisii oo dhan u yaqaanay soo tan saddexaad oon kusoo koobayo waxaa weeye inaadan joojinin inaad wax dhisto haddaad shaqo hesho haddaad shaqo haysanin haddaad mashquulsanta haddaad mashquulsanayn fursad kasto hesho in aad isku daydo wax un inaad dhisto badanaan waxaan kula talin lahaa dhallinyarada in ay dhisaan waxyaalo ay ganacsi ka samaysan karaan aada waxaan dhallinyaro ugula taliya waxyaalaha saaska la xiriiro waxaad raadisaa wax oo loo baahan yahay meeshaa joogto ama adduunka looga baahan yahay qasamaa inuu soomaaliya bas ahaato ama meeshaa joogto adduunka o dhan wax looga baahan yahay inaad raadiso waxaa fiirin kartaa waxyaalahan la dhaho marketka iyo appska ugu waaweyn adduunka yaa fiirin kartaa hadda waxaa isku jiro appskan la sida slack iyo appska waaweyn yaa fiirin kartaa marketkaas haddaad meel ka geli karta ka gal haddii kale wax adi aad jeceshahay dhis waxaad ku baashaalaysa iska dhis wax qasamaa inuu ahaado wax oo weyn inuu ahaado wax free aad dhisi kartaa oo fii sabiililah baa suuqa soo gelin kartaa dhihi kartaa okay qof kasto iska isticmaal for free anigana fulisa waxyaalaha la xiriira hosting waxaas la iska isticmaalo marka laakiin waxyaalahaas waxay kaa caawinayaan in aad wax cusub barato inaad technology cusub isku daydo in aad challenges cusub aad hagaajiso iyo inaad marka magacaada la geliyo Google ay appskaada soo baxaan waxyaalahaada soo baxaan waxyaalahaasna aan kuula talin lahaa marka dhowr saddexaas wax marka hore
in qof ku fikiro in uu ay jiraan dad genius oo kaliya oo dadkaas loogu talagalay inay yaqaanaan programming-ka, in aad inaad wax cusub baranin oo wixii hore masaa ku dhigto, iyo in aad joojiso inaad wax dhisto. Saddexaas waxaan kula talin lahaa in la joojiyo. Marka insha Allah harkab yar ahay ka raali ahaada, maalmahan waxaan wax soo gelinayaa TikTok, soo magaciiga geli TikTok, hoosna waan gelinayaa meesha description-ka, halkaas igala soo socdo insha Allah. Hadda dad badanaa soo galay maalinkaas markaas video soo geliyo, marka insha Allah khayr idin rajaynayaa. Channel subscribe ku dhufo intaadan bixin. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.